xildhibaanka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kormeer shaqo ku jooga magaalada madaxda gobolka Jubada hoose ee Kismaayo ayaa kulamo waxa uu la qaatay ururada dhalinyarada iyo saraakiisha ciidanka Jubaland oo warbixintan waxa ino soo diray wariyaha iyaga nooga soo waramay inta badan gobolada Jubooyinka waa Ahmed Jaamac Cali Joofane xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo maalintii Khamiista booqasho ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta waxa uu kormeeray goobo ka mid ah magaalada isagoo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ku nool magaalada Kismaayo xildhibaanka oo ay kormeerkiisa ku weheliyeen xubnaha ay ka mid yihiin qurbojoog ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah goob lagu xanaaneeyo ciidamadii maamulka Jubaland uga dhaawacmay dagaaladii bishii Juun ka dhacay magaalada Kismaayo intii uu xildhibaanku ku sugnaa goobta dhaawacyada ayaa waxaa askarta dhaawaca loo qeybiyey lacag shilin Soomaali ah taas oo ugu deeqay ganacsade Axmed Siyaad oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Kuweyt kormeerkana ku weheliyey xildhibaan Xidig intaasi kadib ayaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka inkastoo ay kulankaasi saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa haddana markii uu soo dhammaaday waxaa wariyaasha la hadlay ugaas cumar xiri afhayeenka ismada Jubaland isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xildhibaanka xildhibaanku wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu ka sido dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha salaan uu ka sido waan ka gudoonay wuxuu kaloo na soo gaarsiiyey talabixin fara badan وكل دول اسمها جبلان يا وانا بو يمدي كان كاب سو كل حلوان عبد الرشيد محمد حدك ايا هوتيل كقيل موايا مقالة كسمايو وها كلن كل قاعة قيبها كل دول او رضا بلشد الرئيس كي مقالة كواس او اكم بدهايين او رضا دلن يرضا مستر حدك او شيغا انو كسمايو جوغي دونو انتو او قرد امانا يفسح مدنياش بارمان كسماليا ayaa waxa uu xusay in ummadadaasi u kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ee hore waan imaan jiray laakiin hadda safarkayga Khamiistii baan imid waxaan u imidna waxa weeye fasaxa baarlamaanka lagu jiraa baarlamaanka waa fasax waad ogtiin uu xidhan yahay marka baarlamaanka la xidhana waxa weeye xildhibaanadu inay deegaamadii ay kasoo jeedaan ay tagaan dadkii ay matalayeen ay u tagaan la kulmaan dhegeystaan wixii hawlaha xildhibaanku u hayeen oo u gudbiyo wixii tala iyo raayihi dadku ay hayaanna laga soo qaado ujeedada ugu muhiimsan aniga u mid waa intaa fasax baan ku jiraa marka fasaxaygii inaan meelo kale ku qaato waxaan ka doorbiday inaan halkan ku qaato qayb ka mid a inta fasaxa ka dhammana idinla joogana waan rabaa haddaa wax kale hawli soo bixin safarkaygu intaasi ku egyahay kormeerka iyo booqashada uu xildhibaan Xidig ku jooga magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo aaday xilli la filayo in dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia uu ka dhaco kulan lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland Jaamac Axmed Cali Joofane Samsa TV Kismaayo